waxaan noogu xujinaa hees ay qaado fanaanadeenna weyn. Macalimadeydii imtixaanka iga qaaday, runtii aadna aan u jecelaha Ilaahayna ha caafiyo, Saynab Xaaji Cali Baxsan, iyo waxaa hore u wada qaaday Axmed Cali Cigaal. Ha heeskana waxaa la yidhahdaa Kaftankeen. Heeskaasaan rabaa marka bal inaan haddana gadaal aan u noqono. Waa tahay marka dib aynu u laabanno daawadayaal, aan idinkaga dhex baxo adiga iyo Cashkeen.
kaftan kunayna